طبعا waa khalad in dad beel sheeganaayo inay shir magaalada inta ku qabtaan arrimo siyaasadeed oo hay'ado dowladeed u yaala inay galaan horta waa khalad guryaha la iskugu daadanayaa iyo maalagtay waxaasna waaba dembiba inay qof tiraahdo dad baan guri u dhacayaa iyo waxbaan ka sameynayaan arrintaasna waaba dembi ayay noqonaysaa arrintaas marka arrin oo maaragtay maslaxada guud ee u adeegaysana ma aha arrin nabadda iyo maaragtay dowladnimada xoojinaysana ma ahani waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa xildhibaankuna waxay ahayd inuuna arrinta ku degdeginoo ugu yaraan xildhibaan tegay meeshii inta tegay deegaankii dadkii soo arkay kuma jiro waxaan u aragnay shir jaraa'id la qabtay leh un baan aragnay marka laakiin inuu la iswareysto oo si degan laisku wareysto oo xildhibaankuna aragti siyaasiga ayuu leeyahay bal la weydiiyo waxaan maxaa ula jeedin بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او واناكسن داو ديال ميل البو اجوكتان وحاد كسو دواتان ورئيسي غار اه او ان غلبتا هل كان كولا يالان اينا قدومي يوهري محكمة دا دقمدا وابري غريا غان محمد عمر غعل هاتان اه غرصوري كترسن بادا غرصور كا سوماليا غريا غان كا وحان كا ورئيسي دونا حالا دا كتاغان دالكا حلقان لجوغو siqaas waxaan wareysiga diirada ugu saareynaa arinta la xiriirta heshiiskii Masar ama dawladda federaalka Soomaaliya la gashay Masar arintan buuqa ka dhashay iyadoo aan ognahay in meelo kamid ah dalka banaanbaxyo looga soo horjeedo ama lagu diidan yahay in ciidamada ka socda Masar ay dalka yimaadaan ay ka dhaceen sidoo kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay arintan dadka banaanbaxa dhiga ku taageereen buuqa arintaas ka dhashay yaani heshiiskan Masar ay la gashay Soomaaliya ama ciidamada masaarida ka socda ee imaanaya maxay Soomaali uga dhigan tahay Soomaaliya mudan ayaa ugu jirta mise dhibaato ay kala kulmi kartaa arrimaha soo dhana ka hadli doona ugu horeyntii garyaqan Maxamed Umar Gacal sharaf ee noota in galabtana la joogto marka xigtana waxaan kugu soo dhaweynayaa SMS TV intaa kadibna bal marka hore arrimaha guud ee dalka ka taagan si qaasa heshiiska Masar iyo dawladdu ay wada saxiixdeen hadalayntu ay ka dhalatay bal aragtidaada kaaga aad بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد دمان البشير يو تيم كا اس ام اس بعد السلام يا دمان تين وانا كل دوا هاي برامج كا ومدى الصومالية دي نقل الصعود هاودنا هالكا انا كسلامينا انت كدب طبعا بلاوي سنة كان لابوكولو عطني أفر markii dawladda Itoobiya ay heshiis aan sharci ahayn la gashay maamulka Soomaaliland heshiiskaas ayaa waxay ka dhalatay waxa la yiraahdo jawaab celin ee dawladda Soomaaliya ee ka bixisay iyo khilaafaad khilaafaadka marka hadda jira oo dawladda Itoobiya iyo dawladda Soomaaliya ka dhexeeyo iyadoo khilaafaad horeba ay jireen laakiin hadda xiisadaha taagan waxay soo bilaawdeen sanadkan bilaawiisii heshiis ku saabsan badda gaar ahaan dekad inay ka samaysanayso dawladda Itoobiya qaybo ka mid ah Soomaaliya heshiiskaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaawday khilaaf xoogan oo ka dhexeeyo dawladda Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkaas ama khilaafkaas dhacayna wuxuu sababay waxa la yiraahdo arrimo diblomaasiyadeed dawladna markii ay dawlad kale iskhilaafaan waxaa dhasho saameyn wuxuu ku yeeshaa arrimaha diblomaasiyadda saameyn wuxuu ku yeeshaa arrimaha amniga arrimaha siyaasadda gobolka iyo kuwa Afrika qaaradda iyo kuwa adduunka oo dhan ayuu saameyn ku yeeshaa marka dawladda Soomaaliya markii arrintaas ka biyadiiday wixii ka dambeeyaba waxay waday waxa la yiraahdo arrimahaas waxyaaba ay ku xalinayso hadday tahay wada hadallo ay la gashay dawlado kale hadday tahay heshiisyo marka ilaa hadda waxaa la ogyahay laba heshiis midna dawladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga oo baarlamaanka la marsiiyey iyo mid kale oo dawladda Masar
Soomaaliya ay la gashaba sidoo kale waxa jira wada hadallo lagu dhaxdhaxadinayo dawladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka socda dalka Turkiya walow leesku mari waayay marka uu khilaafkan xilligaas ayuu soo bilaawday waxyaabihii ka dambeeyayna waanu ka warheynay dabcan si fiican waxaan ognahay heshiiskan tan iyo markii uu soo shaacbaxay waliba in diyaarada ka socda Masar yimaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in buuq badan uu ka dhashay ama uu ka dhaliyay gudaha dalka waxaa banaanbaxyo ka dhaceen meelo ka mid ah dalka Koonfur Galbeed si qaas ah xudur iyo waajid dadka ayaa soo qaatay boorar ay Itoobiya dooni mayna ku qoreen ama Itoobiya yacni Masar dooni mayna ay ku qoreen inay dalka timaado dadkaasna waxay sheegeen in yacni wabiga Niil dagaalkii Masar iyo ka dhaxeeyay Itoobiya in inta loo soo raro iyagoo walaac ka qaba in ciidamo ka socda Masar xagga la geeyay sidoo kale xildhibaanaha xigay dadkaasi taageeray oo sheegay inay dadkoodu yihiin dareen ama la dareenna ay yihiin bal buuqaasi dhashay iyo walaac la muujinayo ma wax dhici karo jirma yihiin maadaama Masar iyo Itoobiya aan ognahay inay wabiga Niil ku dirisan yihiin xilligan in ciidamo ka socda Masar ay yimaadeen gudaha Soomaaliya Itoobiya kuwoodina ay joogaan ma isqaba kartaa iyadoo problem la'aana oo wax dhibaato aysan ka dhalan dabcan horta Soomaaliya soddon iyo dhowr sano la soo dhaafay horta waxay ahayd dowlad daciifa oo maaragtay awood xoogan aan lahayn dowladduna markii ay awooddeeduna daciif tahay maaragtay arrimo khilaafaad dariska la soo wajahana waxyaabaha ay xaq u leedahay waxaa ka mid ah inay la geli karto dowladda ay rabto heshiis la geli karto ay difaac la geli karto wada hadallo la geli karto iyadoo marka siyaasad caama oo jirto ah cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka iyadoo marka Masar iyo Itoobiya ay maaragtay khilaaf soo jireen oo wiga Niil ka jiray uu jiray haddana hadda Soomaaliya iyo Itoobiya hadda iskhilaafeen Soomaaliya wadamada ay garab ka heli karto waxay u qaadatay inay ka mid tahay dalka Masar sidaas darteed dowladda Soomaaliya waa laba heer oo heer dowladda dhexe iyo heer dowladda federaalka maamul goboleedyada oo xubinta ka ah dowladda federaalka sidaas si lamida marka waxaa xaq u leh arrimaha dibadda iyo haddii maaragtay heshiisli la galayo dowladda dhexe ayaa maaragtay heshiiskaas awood u leh marka waxaan aragnaa dowladda Soomaaliya horta inay xaq u lahayd heshiis inay la geli karto awoodaha sharcigu oo siiyay ayna ka mid tahay inay dowladda ay rabto la geli karto heshiis dowladda dhexana waa heerar bay iyaduna leedahay waxaa jiro xukuumad iyo baarlamaan haddana saasay tahay hay'adihii dowladda waa kala shaqo baarlamaankiisu waa inuu sharciyo sameeyo heshiisyada la soo galay haddii jira inuu ansixiyo laakiin cidda xaq u leh heshiis kelistu waa waxa la yidhaahdo xukuumadda waaye marka haddii marka uu yimaado arrimo maaragtay khilaafaad dibadda ah dowladda Soomaaliya labadeeda heerba in isku duubmaana loo baahan yahay heer dowlad dhexe iyo heer dowlad maamul goboleedba sidoo kale hay'adaheeda kala duwan baarlamaan iyo xukuumad iyo shacabba in la midoobo ay ahayd xukuumad marka iyadoo shaqadeeda qabsanayso iyo haddana waxay ka mas-uul tahay midaynta dalka baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo dowlad goboleed iyo cid kastaba arrintan waxay ahayd in loo midoobo marka in shacabki qaar ka mid a ay aragtidii dowladda aragti ka duwan ku banaanbaxaan xildhibaanadii dowladda u shaqeynaya dad ka mid a aragtidii dowladda aragti ka duwan ay keenaan maamul goboleedyada qaar aynan hadda ilaa hadda aynan ka hadlaynin waxaa muuqata xoogaa kala daadsanaan dowladda xaggeeda ah marka waxay ahayd in hay-adaha dowladda ayagoo hay-ad kasta waajibkeeda haddana gudanayso haddana midnimo in la muujiyo oo waxyaabahan marka ha ahaato ama banaanbax dowladda loogu soo horjeedo amaba maaragtay siyaasi hadla ha ahaadee waxaasoo dhan waxay dhabarjabin ku yihiin halganka iyo maaragtay difaaca uu dalka ku jiro ayay waxay ku yihiin wax la dhaca qabad sidoo kalena cadowgeena inay fursad siinayaan way iska cadday haddayna ayaguba sameynin abaabulkaas haddana si maaragtay indirect ah
إني أقول فائدي سنعيان وعلاقية مع خلافات كسر. قريبا شعبك بنام بحيسدا نوجنا هاي وحيكو أن دعودين يعني إذا ما كان السعودية مصر هل كان دي مادين وحصورة قالها إن دقال وكرنا على هل كان ما دام إثيوبيا حد أي جوكت ما دقانا داس هل بنا ده هل لنا وحي هذين ضد كي يعني لا دري أن هاي وحي قبنا ولقبنا يجو دبت حسي مركز هل بنا ك ما ضد كيسة وحي دباتك وأه هذي أو كهلا يسوق كسهور جيسنا هي دولة دوشي سيجش أرين تاس دبا يعني دمبي ما يكون غنايسا dadkay dhibaatooyinka ku jiraan inaan aniga oo difaacaayo dawladda go'aankeeda ka soo horjeesto walaahi dabcan xilbanaanku waa xilbanaan qaran oo qarankina waa matalaya sidoo kale deegaan doorasho iyo dad gaar ah oo matalo ayay leedahay markaana waxaan arkaa xogaa degdeg ayaa ku jirto dawladdu heshiisadeedii si fiican loo ma fahmin oo loo ma soo bandhigin حلبان كنا وحي هاد إنه أنا أريد تكون دقدقينه ويران حلبان تجي ماشي أنت تجي ديجانك تاتك صارك كم جرى وحنو على نشير جرائد الله قبطيله أم بان على جناي مركا لكن إنه لس ورايستو وسيد دكان لس ورايستو وحلبان كنا عرقت سياسية أيو لي هاي بال lawar la weydiyo waxaan maxaa ula jeedin in la weydiyo arinta marka fasiraad ay u baahan tahay bana bixi dhacan wuxuu u baahan yahay fasiraad dadku maxay rabeen xilbanaanada hadlan arintoodu waxay u baahan tahay fasiraad maxay rabeen hadii marka si sax ah xilbanaanku oo matalaad iyo dan shacab iyo dadku oo matalo oo ka hadlaayo wax loo jigan oo ka hadlaayna in la dhageysto حلنا لور هذه شعب كنا محي كبنا بحايين سيد دقن ومير قبطة لو ورايستو فرق الليمية كجرتي دا عاد مي أردتو كأهايين بلا ورايستو دروف تهايستو هذه دروف أمني أهيستو إلي هين شباب أيانو كبقينا شباب أني هايستي يا مسؤول كأح دالك إنو عدوغاس كقبطو داتكاس أمني قود إني سكتو يا مسؤول كأح سمير قبطو ila scoreesto en simir qabta marka la scoreesto ayaa marka waxa ka dhalan karto maxaa faragelina maxaa in cadaw la garab istaaga lamid ah waxa soo dhana waxay ka soo dhalan karaan marka simir qabta oo degani horta la scoreesto xilbanaanaha hadlay kuwa kala ka daba hadlay kuwa hadli qaar kamid ah hadana intii soo hadlayna waxay raali gelinaa bixinay en fasiraadaas marka qaar waxay leeyihiin dagaalka masar Ethiopia ka dhaxay yaanan gobolkeeni loo soo rarin arintaas logic ma tahay in la hubiyo u baahan tahay sidoo kale Ethiopiaanku waxay naga ilaalinayaan waxa la yiraahdo cadaw kale oo shabaab ay naga ilaalinowaan miyaanu lagu soo bedelaya aydana arin aydana garo waxa way logic waxa soo dhan laakiin waxa u baahan yahay simir qabto horta in la isku dhageysto waa garta waxa jirta iyana in xilbanaanka ka tirsan golaha shacabku ay gudoomiye aadan madoobo u tagen sida yaani xog la helay sheegan iyagoo mooshin u geeyay xilbanaanadaas sanada looga qaada arintaas aad ayaa loogu dadaalay laakiin ilaa hadda warcad oo sugan oo la qaaday ama tilaabo cad oo la qaada ma jirto hadii ay dhacdo tusaale in xilbanaanadii dhamaantood ka soo horjeestay heshiiska Masar ee Ethiopia taageeray xasanada laga wada qaado waxaan ognahay in dhamaantood koonfur galbeed ay ka soo jeedaan beela ugu badan oo halkaas degan ay matalaan hadii laga wada qaado xasanada xilbanaanadaas maxaa ka dhala karo maadaama ii sheeg dowlad goboleed dhan ay matalaan iyo hal beelna laba beelna u badan yihiin walaahi dabcan arinta xasanadka qaadistu waa horta arin sharci ah oo sida iskaga qaado xasanada iyo waxyaabaha sabab u xasanada in iska qaado wax sharciyan meel yaalla oo procedure loo maro leh waaye waxa taasna waxay ka dhalataa inuu ma aragtay dembi jiro in la cadeeyo oo xilbanaanku inuu dembi galay in la cadeeyo hay'adaha marka xilalinta iyo hay'adaha sharciga ma aragtay ilaaliya inay arintaas qiimeeyaan hadday u arkaan oo dembi oo u muuqdo
ayagoo cadeeyaan laga rabo haduu dambi dhacay inay soo cadeeyaan ayaa horta codsanaya jidka loo maro marka waa kaas sharciyan taas waaye laakiin haddii marka uun arrintan arrin siyaasadeed ee tahay oo maaragtay buuqan haddana arrintaas ku soo biirto dee murankii jiray ayaa sii xoogeysanaya xildhibaano dhan oo deegaan kasoo wada jeeda haddii xasaanada laga qaaday la yidhaahdana waa buuqi siyaasadeed oo sii maaragtay xoogeysanaya waaye kacdoon shacab baa dhalanaya ilaahay kuma darnaaday waxaa laga yaabaa cadowgii kaloo oo shisheeya oo maaragtay aan loolanka kula jirna xataa arrinuu ka faa'iideysan karo ayay noqonaysaa marka aniga marka kuma talinaayo in dhinacaas la aaday arrintaas si siyaasadeysan oo meyr qabta in loo dejiyo ayaan qabaa laakiin arrinta xasaanada waa arrin qodobka 7-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ayaa sheegaya siyaabaha loo maro arrin marka siyaasi meel soo istaaga amba oda dhaqameed meel soo istaaga uu maaragtay uu dalban karo ma ah siyaabaha loo dalbado iyo cidda laga dalbado waxaasoo dhan in golaha la weydiisanayo ayaa waxaa jirtay in sharar dhaceen beela ay qabsadeen arrintaas lagu cambaareeyey xitaa shirarkaas qaar ay kasoo yeereen hadallo xasaasiye sii abuuray oo ahaa in xildhibaanada guryahooda loogu galaa haday raalligelin bixi waayaan arrintaas oo buuq sii kacis bal arrimaha noocaasa inay dhacaan oo arrintii saas looga sii hadlo dhibaato ma keeni kartaa dabcan waa khalad in dad beel sheeganaya inay shir magaalada ku qabtaan arrimo siyaasadeed oo hay-ada dowladeed u yaala inay galaan horta waa khalad guryaha laiskugu daadanayaa iyo maaragtay waxaasna waaba dembiba inay qof tiraahdo dad baan guri u dhacayaa iyo waxbaan ka sameynayaana arrintaasna waaba dembi ayay noqonaysaa arrin saxana ma aha dadku inay shaqadooda qabsadaan ayaa muhiima haddii beele la yahay haddii maaragtay oda dhaqameed la yahay dhaqanka waa la yaqaanaa qaab u shaqeeyo ayaa jiro arrintaas marka arrin oo maaragtay maslaxada guud ee u adeegaysana ma aha arrin nabadda iyo maaragtay dowladnimada xoojinaysana ma ahan arrin dowladnimada wax u dhibaysa haddii qolo reer hebel leeyahay haddii halkan shir ku qabtaan saas dhahaan qolo kale haddana deegaan kale hadday ku qabtaan yidhi annaguna saas baan sameynaynaa macnaha waxaa waaye wax oo dowladnimada u adeegaya ma ahan dowladdu waxay ahayd in shaqadeeda ayada loo dhaafo waa mahadsan tahay taa haddaa inta uga tagno waxaan ognahay dowladda Itoobiya inay Soomaaliya waqtiyadii lasoo dhaafay ama sanadkan bilowgiisa ilaa xilligan ku hayso dhibaatooyin aada u weyn marba meel ay ka keenayso carqalad hor leh iyadoo aan ognahay in Itoobiya ay xitaa inkirtay jiritaankii Soomaaliya sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay ka shinsanaysaa la leeyahay Itoobiya oo ciidamadoodii oo aan ognahay kuwa aan nabad ilaalin qayb ka ahayn ay qaybo ka mid a dalka joogaan safaaradoodii ay filla Soomaaliya ku dhex taallo maxaa u diidan dowladdu inay go-aan weyn qaadato ah in Itoobiya oo dhanba ay xiriirka u jirto dabcan horta dowladdu waxyaabo badanay ee xeerinaysaa inay xeerisana ay tahay dabcan markii oo khilaafaadkan ay soo baxeenna dowladdu waxay isku dayday qaab diblomaasiyad ahaan inay arrintan u gasho oo ay arrintan iskaga xaliso qaab diblomaasiyadeed ay maaragtay dowlado kale darisa amba saaxiiba lala yahay la yidhaahdo dulmigan la sameynayo iyo khaladkan ugu socda hala arko markaas uun wixii ka dambeeya wadahadalladu waxay ka mid yihiin waxyaabaha khilaafaadka lagu xaliyo haddii dowladda Itoobiya ay usoo dhaganuglaaweysana dowladda Soomaaliya waxay raadisay difaac maaragtay amni bay raadisay waa heshiishada ay lasoo gashay dowladaha saaxiibada ay la tahay waaye ay la gashay
طبعاً وقدبين وحاجة لو جري دونا هدي أريمها سو حتري ويان إن دعوة لسكوهجو وهذا كورو حد وجدين إن دولة الصومالي كينيا خلاف بدع حاجة ده وسوى جاي دولة الصومالي إنت عن هذا أي سمي صورنا أي سمينيس ديت هاي دبلوماسية ده هان ديت هو ده هذا الله السعودي وقدبين مركي وحاجة صورنا السعو ويان وحياتك تمحكمة وإلى إن غط الصومالية إن بدع هذي لاصة حكومة ماشي وقدم بيصورت اللي هي كسنايو وحواه دعوة إن مالكتيا حكام دي دونك روك على بحو لكن أريمها عن كلا إن مالكتيا ميليتري هان لشكو حوجيانا طبعا واندفاع دي والرأي ماذا ماركو حاس لها هاي دولة صوماليا وحي هاد الرأيبانوسو ما جيران لكن وحبي اون خيري نيسا حدي ماركا او ليسكا حناق وحناق اديق اد اي هور لا بودنا وحا لا يابا اي ميل او عررتو هدينا جيرين ماركا الا اي حد دوله سوماليا سمير قبطا اي حقوق ديد او دفاعانيسا سمير قبطا اي نما ركتا اي اي هو شيد او ودتا تلابوين كنو اسكو حيحيغانو حدا با حريص المجرو عيدا مادا حدا لشيغو توبيان كا هم علاقار جوغانا بحيون كوي مادين حبكان نظام كا نواد إلالينتا ايو امنصوم ايو وولاهاس ايو كوح كوي ميد نواية دولد صوماليا عدو كالو قودا اسكا جرو وارق الكحيصو نمالاها قار اسكا جوغتو marka waxyaabaha marka dawladaha dariska ee ciidamadoodu inay u joogan meelaha qaar laga yaabo waxa kamida cadaw guud oo Soomaaliya cadaw ku ah Kenya cadaw ku ah Ethiopia cadaw ku ah oo maaragtay oo si guuda de inuu jiro hadda marka wixii ka hor intii khilaafaadkan bilaabanin hubka waxa laga yaabaa inuu meel isku la jeedo oo la dhahay arag gixisa iska waardiyeenina xuduudka Soomaaliya waxa loo joogay in la dhahay argagixisa iska difaaceena marka dagaalkii argagixisadana waa lagu jiraa wali marka dawladda Soomaaliya inay gacanna ay maaragtay cadawgaas argagixisada ay kula dagaalanto ayay uun ku qasbantaa gacanta kalana in dawladdu kala ku soo xad gudba iskaga ilaaliso ay ku qasbantaa 2025 admis howlgalkan hadda amison haajiray ee admis ah 2022 howlgal cusub ah bedelaya waxana wadamadii ugu horeeyay ciidamada ku yabaahay kamida Masar oo ciidamada ka socda hadda imaanayaan sida qorshuhu yahay Masar in ciidamadeedu ay Soomaaliya yimaadaan howlgalada ku horeeyay aan ognahay in Soomaaliya wax weyn aysan u tarin sida dadka badan ee Soomaaliyeed ay wada qabaan ma laga yaabaa Masar wixii hore wax ka duwan inay keento oo al shabaab oo kale ay wax ka cirib tirto والله طبعاً وأنا لقيا بعض هذا مصر دولة الحوج له والدنيا ده كم إذا دولة ده هرمرسن دواية شو كلامنا صاحب تنمو سجرينا أي هرد دولة صوماليا ولا لهد اللي كعانك تاريخ مركز شو حيرانو مصر الصوماليا كده هيسو أيها هرت جرتو طبعاً سيدو كلانا صوماليا يهد مصرنا عدو ميدايسان إني اللي يهينو لنا إتوبيا يقول لنا عسكهستان وحدود لنكا وبيقة هيا كان هيا عندنا إتوبيا حدود لنكا لولكا هيا خلاف نقلان هيا مركا عرماها مركا صوع أسبونا هذا إن لنا عسلسكا كاشدو أي أبضان تهي marka Soomaaliya cid kasto oo caawinaysa oo ka hormarsan oo maaragtay waxba ciidan u tababaraysa inay ay kaashato ayuu ku qasbantaa hadii faragelin ay ku socoto hadii maaragtay ay qaranimadeedii lagu soo xad gudbaayo hadii aan heshiisyo beena lala galaayo isteediyadeedii qaar kamida arrimahaas ay isku difaacayso ayuu kamid yahay masarna hadda hadii ay ku soo biirto
رجحوا ما كم موجين هنا وحصلنا أمي وحون نوسو كل دسا ولنا واجرت قبل قبلي أنت عارف إن هاي قرية غاني وحاجرته سومالي هذا وفدرال وحن أرجنا إن دولة قبل هذا أنت أقربنا دولة ده حيسن كأمر غادن سيدا موقته وحل غري كرا عن هاي وعلى جيها بيتو بيو دولة إسهايان إن غاركود أي شيء سلا جلان أما أي آذان وعلاقات أي ليشان عقبضة فدرالك وكل هاي أما مو إسلاده هاي وحل جوجا حل جي فدرال كان دب وجس لغو سمايلها ما دام وعقلتك كان سومالي طبعاً فدرال كان هرتو وعاو كان أي مركي هرو دولة دي مدرسة نيت وسكو حرنيد وهالك دولة هاي خلافات كي يمد يبربر كي يمد أي هرتو عاو كان أي فدرال كا فدرال كنا والو وينو كل اسمه سيد دق دقة إنه سكاجد اسمه ملها قارسي قبيل كا سامين وكل هاي كل اسمه ملها قار دولة درسة إني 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 اسمه هذا ملها قار كقريب قاتين واسكجرتا مركا الدنيا دا فدرال وأنا الله قبعة لكن فدرال كعبا كم منوع وحكم إذا سياسة أرمها دي بد إنه كلامه مع فدرال دو ياي ما هو قبلات الدولة قبلات كا إنه كشو أرمها فدرال أرمها دي بد أرمها دي بد سو وحكم الدولة وحكم سول الدولة ده أي كم سولة مرك إني الدولة ذكر الحين لسه ما استعنا خلاص إني الدولة ذكر تجار أي خلاص لكن ظروفها ذلك كجرا أيهم كان أيه ظروفه كل اسمين أيها وحسكه سكسو جي جيت حسكه مركا سامين أيه إن كلين هدي مرتيا أريمن خلافات ودول ذك النجارة دحية هدي سن جرا لهين أو أريمن هدي بدو أوكي نوع عالها gudaheen dilis bursada hatta wax maayna aalayno dawladda dhexe iyo dawladda federaalka dawlad goboleedku haday is jiidan hatta si uu meel walba isku imaalaha laakiin hadda oo khilaaf arimaha dibadda ku saabsan oo jiro minimo ayaa muhiim ah sidoo kale waxa muhiim ah in maaragtay dawladda dhexe laga dambeeyo oo maaragtay liidahdo arimaha qaranka nationalka wax ku saabsan oo amniga guud ee dawladda dhexe ayaa ka masuul hadii marka dawladdi khilaafka nagala dhexeeyay oo dawladdi dhexe ayay xifaaltamaayeen hadii marka ay ama saaxiib meel gaar leeyihiin ama maaragtay wada hadal la galayna waa arin maaragtay nasiib darro ah oo dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii wax taabanaya waaye marka mararkan oo kale waa markii in la midoobo dowlad dhexe iyo dowlad maamul dowlad goboleed iyo shacab arimihii wixii loo midoobi jiray waayo hal dhinac in loo jeesto waajibinayay waayaan isleeyahay waa gartay aada u mahadsan tahay gabagabadii fariintaada iyo baaqaaga adigoo fursadan ka faa'iidaysanay طبعاً فرينتي ده قدام بيسا وعن جيدين هايو وحيت هاي سوليين تدولة ده وصل يا على الحكومة ده يو دولة ده نحيين أي معركة يا فرطة على يده ده وده تشي جود وضلك يا ضد كبا حالة جرتو لو قط شن هايو دولة ده أي موقف هو قاعدة نيسو sidoo kale miiskaas oo soo fariisinayo dawlad goboleedyada dalka kuwa hadda khilaafka inuu dawlad kala dhaxeeya ay muuqato iyo kuwa oo hadda arrinta ka aamusanba in maaragtay miiskaas inta la wada yimaado sidoo kale waxaa jira dad khubara ah oo waaya araga oo aqoon iyo maaragtay howlahan ahal u ah oo dawladda ka mid ahayn oo inay banaanka joogaan lala yaabo dadkaas hata waxay u baahan yihiin wada tashiga inay qayb ka ahaadaan marka dawladda Soomaaliya haday maaragtay ay weerar lagu yahay difaac galaysan difaaci ka wada tashatay ayna ku kala jabnayn state iyo dawlad dhexaba kamidaysiin si loo helo
شعب الدولة وحي كم ديسيني الله له وحلو بان يعي جهين دالك إن لجهيو أياهم إن لو بان يعي حدي مالك يا ويرر نغونا يسانا ويرر لغا وضا تشتي إنه نغطو سيكستابا دولة السياسة الغومي ديسيني إن لحلو إسبر برياع السعودة إن مالك يا دولة حكميسو دادك لغي عب إنه مقع قبيل إنتو كشيران dad kala weerar afka ku qaadaya hadii jiraan dawladdu inay xakamayso baarlamaanka kala hadlaya nafsu wuxuu u baahan yahay in la mideeyo oo la yiraahdo war dalku meeshaas uu u jeheysan yahay in la dhaho marka jiheynta dalka iyo dadkan dawladda ayaa ka mas'uula shacabka iyo maalagtay baarlamaanka iyo cid kastaba dawladda ayaa ka mas'uula marka dawladdu wadatashan afurto dalka iyo dadkan hajiheyso arrimaha masiiriga ahna markii ay yimaadaan arrimaha gaargaarka noo ah inaanu meel iska dhigno ayaan ku talin lahaa oo ila muhiimsan aad u mahadsan tahay oo ugu mahadcelinaya insha Allah ay aad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa garyaqaan maxamed cumar gacal gudoomiye hore ee maxkamadda degmada waaberi haddana ah garsoore ka tirsan laamaha garsoorka ee dawladda Soomaaliya waan kaga mahadcelinaynaa waqtigiisa iyo fursadan qaaliga ah ee galabta uu wareysiga nagu siiyay gudahaana wareysigeena ayaan halka ku hakinaynaa internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.